adeegyadeeda hore qaybaha la socday qaybahan dambe oo inay toddobaatan daqiiqa laga dhiiyo maqsuud baa waama dhalaarsanahayo waxaan sheegi karo galabta galab mayaba dhaankadii baa ku jirta shirabkii baa ku jira guurowgii baa ku jira gabayadii baa ku jira kulli maanta mashaa kama marnaa waqtina waa yaryah marka horta waxaan leenahay samteeli waa hodan waa higaad la baran karo waa hadal macaan oo aan lagu higoonayn waa hadiyad wacanoo waa hibe ilaaho hantideenna weeyo waa hoy la hoyan karo waa geed iglaaho waa geed iglaaho hoos iyo qabow iyo hanac loogu dawu galay hurdaduna ku wacan tahay jid waa geed iglaahad waa geed katri weeye waa awrhayinahoon haraatida aqoon ku dilimayo waa awrhayinahoon haraatida aqoon oo heeryada la saaro haweenka iyo caruuru hogaankiisa qaban karo waa hal irmaan oo haradii walwaal iyo hawdkii eerago iyo buurtii hagoob iyo hawo wacan ku nooloo caws habasha daaqdo haruug waxaa laga helo reekoonfurkii rag baa ka jooga hadaf iyo himiladeer hadaf iyo himiladeer hadaf iyo himiladeer halkay taal baa lagu hirtaa halkay taal baa lagu hirtaa yarka geela raacay goosha iyo buuraha yarka geela raacay goosha iyo buuraha dadka gobolka joog uu gacansaar la leeyahay gabadhii buhaadeegeygeed ka dhooftoo afrikada galbeed iyo gaadhay meelo dhaadheer gabankii tacliin iyo jaamacad guyaal badan ku go'doomay jaynaha shirkadii guddoontiri mobeelka gacantii internetka gaarka ah guriga gasiinkiiyo dhaqaalaha gurigeenna keentaay geeyadii dalkeennaay guulaysa abidka badda geesaheed iyo wixii bariga loo gaaro gasiinkii iyo dhaqaalaha rugtu kula dhaxansiiyey qardhada gamaanki iyo farduhu goobta waada joogo oo guurtidu ku nooshi iyo boqorka guudoo dhan garowaha camiran ee mar hore shacaabkii loo gayfay galbeedka haddii loo kiciyo tan iyo gaashaamo goday iyo galdogob iyo wixii gudaa waalwaaleeda gosol iyo garacad iyo intaa mudug ku geedaaman galgaduudda meel dhexe ku taal garbahaaray meesheeda gobolka jubbada hoose gaarisi iyo meel fog shacabka garmaamaynaya waxay gocosha reebaanba samteel bay u wada goohayaan gabi ahantoode samteel bay u wada goohayaan gabi ahantoode gomashaaga baxaybay rabaan inay shacabku goostaane gomashaaga baxaybay rabaan inay shacabku goostaane adeegyada garmaamaynayaan gaajo uu qabnaaye internetka geylama hayaan gaajo uu qabnaaye iidahabka aan lacagta goosan baan gaajo uu qabnaaye waxba gabay guyuuila gudine waxaan ku soo gooyey geyigoo barwaaqoogo shacbigu gaajo ka huuleelay soomaali oo guul heshay oo caranku guud ka saare aaday oo samteela loo soo godloon gobol la diidaynin guullow inaan gaaro baan kaa galiisadaa